هدي أتكو عصب تاه كنال كينا فضلاً سبسكرايب ده شيك كدان وحا ايكو سابسان تاهي شيك حرير لحمر تدين يدابع بيري با وحا شري دابعاي يدين وحيا هاين ساحيبا وناكسن او ميلكو ودنول مالي مال محكمي ده ايا اوار سوو جهدي عريقي ايكو نولايين وحا دعدي ان ايقا جودان او ايسي قوران كين تودي dabacadii baa waxay ku tiri diinki ina keen saaxib aan raadsanay dhul barwaaqo aynu ku noolaano. Waxay socdaanba waxaa ka hor yimid labo waddo oo ay midna caddahay midna madow tahay. Dabacadii oo isleh diinki yuusan waddada cad kaaga hormarin ayaa waxay la soo booday, anigu jidka cadka ayaan ka baxayaa, adiguna jidka madow ka bax. Sidii ayay dabcadii ku qaaday waddadii cadeed, diinkiina waddadii madoweyd. Haddaba dabcadii ayaa goortii ay xoogaa socotay bay aragtay oo heshay guri aad u jajaban oo aad u dulduleela. Diidiinkii ayaa isaguna wuxuu helay guri weyn oo aad u qurux badan. Maalmo kadib ayaa roob dabayli wata yimid. Dabcadii oo gurigeeda aad u jajabnaa ayaa roobkii dhan walba ka soo galay. Markii ay qoyday oo dhaxmootay ayay waxay ku fikirtay inay isaga tagto gurigan jajaban oo ay ka sirsirato diinkii gurigii quruxda badnaa. Waxay u soo carartay halkii uu diinku degnaa. Waxay timid gurigii diinku u degnaa. Waxay ku tiri gurigeyga baa kaa fiican diinow, sababtoo ah gurigeyga waa uu dulduleelaa. Hadduu cadowga yimaado dhan kasta ayaan u baxsan karayaa, balse adigu gurigaaga dhan walba waa uu ka daboolan yahay. Hadduu cadowga yimaado meel aad ka baxsato ma leh. Haddaba diinkii ayaa diiday arrinkii oo ku yidhi dabcadii ma kuu beddelayo gurigeyga. Dabcadii ayaa isaga tagtay halkii, waxayna ku tiri beri ka maalin adigu uun hay bariin. Maalmo kadib ayaa dabcadii inta ay u soo libisatay sidii colkii ayay ka naxisay diinkii. Markaas ayaa diinkii isaga uu ordaaya intuu dabaca u tegay wuxuu ku yidhi, dabacoy iga beddelo gurigaaga.